إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذه وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. يريد وحق لكن وايك الحنون بدنت هاي كنتي ما أنت وحنك بحنين قالي أه أو من هنا دمي ليها قالي كو أه نين ما مرا أخيار أه أفقابا إذا بدن أخلاق بدن عبادة بدن كنتي قيس وحان كنت المامي كرو وما أنت أنسليه كرو runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa ee maamula meediyaha qaar haduu sankan u wanaagsan ahayn kan labaad ayuu ahaa ee runtii waa ka wada naxnay geeridiisa waa nooda saameysay ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo jannatul firdawsna uu ka waraabiyo ee runtii arxan laawihi dilana waxaan aaminsanahay maanta maalin ahayn asagoo farax ugu dhigan ayuu maalinta yowmal qiyaama la iimaanaa oo uu weydiin doono warniyo maxaa igu dishay runtii cabdi fitaax ee geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abaara bacda maghrib camal waxaan ballansaneen in isla xalay uu geerido allah u naxariistay ee sagaalka fidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo cabdullaahi agaasim cabdullaahi iyo mawlidi dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno ee qaabkii meedhihii dalka iyo sheekh waxa uu ahay amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa marka runtii geeridu kula tashamayso qof walba anaga naga mid ah saameynaysa meesha maanta la keenay qaysina qof walba anaga ka mid ah la keenayaa runtii markii qofka uu dhinto waa farin oo ilaah subxaana wa tacaala anaga noo diraayo marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan farintaas ilaah subxaana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha allahu tacaala annagan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sagaashiisna fidneen cabdi fitaaxna qabrigiisa allah u waasiciyo jannatul firdowsna allah ka waraabiyo kolleba maalin wuu tegi lahaa maalintaa meesha ku ekeed marka ilaahay ha u raxmado ragaa iga dambeyn doona insha allahu tacaala cabdi fitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2012-2013 umreynaa xurmowaagaas joogay radio xurmow joogay waagaa isbaranaynay maalin asigoo qof isaystaan ma arag maalin asigoo laga dacwoonaya maan arag wallaahi billahi tallaahi maku amaanaayo asagoo maalin qof isaystaana kumaan arag runtii nin fiican edeb leh akhlaaq leh af gaaban uu ahaa laakiin qof walbo wanaagsan ilaaha subxana wa tacala naga jeclaanaayo cabdi fitaax qays inuu nin fiican ahaay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeyn u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan dugtiis qofkii adduunka laga jecl yahay aasamadan laga jecl yahay ilaahay qabriisa u waasiciy asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh